waxaa gabi ahaanba si weyn looga xusayaa gudaha magaalada muqdisho iyo gobollada dalka xuska maalintuu dhashay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xuskan ayaa waxaa lagu qabtay mawlaca sheekh cadaan dheere. Xafladdan waxaa ka qayb galay haween tiro badan oo iskaga yimaada degmooyinka iyo daafaha magaalada muqdisho, iyagoo weynaynaya 12 mawliid. Waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid a haweenkii isugu yimaaday meeshaas. Muxamed ya rasuul allah xabiibi, Muhammad ya Rasul Allah habibi, Allah umiditi Rasul naga nuji malawe. Muhammad ya Rasul Allah habibi, Muhammad ya Rasul habibi, Allah umiditi Rasul naga nuji. Allah awayno awadalaho aghithna, mawlid ki nabi gawayyan maqsoodno. Quraanka macaan kaliyo aan xadiiska mayrno, aan maalkana gowracno, aan maskiinta soorno. Ilaah baa mahad lehe aan mukhtaar jeclaanne, Allow midigti rasuul naga nuuji malawe. Allow midigti rasuul naga nuuji malawe. Allahumma salli wa salli wa sidi wa baarik calayhi. Wax kasta oo wanaaga oo ama quruxa ahaato ama sharaf ama ciisi ama tadaaru ama maaragta raxmada ahaato kulli nabigeena maxamed ilaahay isugu keeno subxaanahu watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a shamaa'ilkiisa markii laga sheekay atawaaduc, nabigu inuu tawaaduc lahaa calayhi salaatu wasalaam. Taraktahu lima taraktu shay aan ka tegayna ima uusan oran ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aanas ow maxaa shaygan uga tagtay nabigu ima uusan oran uu leeyahay aanas. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم الى الرسول كيسو وحو اها من احسن الناس خلقا ايها يعني ددك كانوا غد بي عد وناغسن ايها النبي عليه الصلاه والسلام نبي صفات كيسا وحا كميدا الشجاعه جيسني من نبي انه جيسي ايها عليه الصلاه والسلام ويدل على شجاعته باهره انه قائد الوحيد يعني نبي جيسني مديس وحي ما كتسيسا انه هوغامي عيدنك اها عليه الصلاه والسلام سيده او جيسو اها النبي عليه السلام كاسنا وحيتا الذي كان يقول والجيش ما سم انا النبي لا اكذب انا ابن عبد المطلب اي النبي قلها عليه الصلاه والسلام مركي ما عرفت عيدن كيس لا جبشاي دغالكي حنين او ما عرفت عيدن كي غدال او جبن اي النبي قلها عليه الصلاه والسلام انا النبي لا اكذب انا هو وحان اهي النبي بين ما شيغ يولها رسولك عليه الصلاه والسلام انا ابن عبد المطلب اي ولي انا هو وحان ويلكي ان عبد المطلب ايانا هو ولي عليه الصلاه والسلام ذلك في يوم الحنين مالنت النبي صلى الله عليه وسلم هنا وحي هد مالنت دغالك حنين اي هد النبي عليه الصلاه والسلام مركا وحي كو سبت صور قائدا جيش مهزوم ما حي مركا تاس اي كو سوريسا يعني جيسنمده النبي عليه الصلاه والسلام هي اسكو كلسونا شاه النبي وسن ما عرفتي اسكو كلسونا ولا يقاف عقبه ذلك مركا مركاس وسن وحسن كعبسلن عربتيسا غداله maarakta usan nabigu maarakta cidna usan uga cabsanin calayhi salaatu wasalaam. Sifada nabiga waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam nabigeena maxaa calayhi salaatu wasalaam annahu kaana yuxibu alcafwa ayuu ahaa nabigu wuxuu jeclaa dhaafitaanka. Sifaadka rasuulka waxaa ka mid a inuu nabigu cafis maaragtay uu jeclaa cafinta. Wa kaana laa yantaqimu linafsihi bale kaana yaqbadu idaa intihaa maxaarim illaah. Nabigu wuxuu maaragtay ka xanaaqi jiray uu ka caroon jiray ilaahay maxaarimtiisa marka laysdul istaago oo maaragta ilaahay maxaarimtiisa la dul istaago marka ayuu nabigu maaragta uu xanaaqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nafsadiisa asaga maaragta uma xanaaqi jirin. Fa cinda dalika sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyay cabdillaahi bin camr bin caasa wuxuu leeyay radi allahu canhuma waa sifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam nebiga ayaa maaragta uu sifeeyey. Waxaa sifeynaya cabdillaahi bin camr bin caasa nebiga ka sheekeeyey oo sifeeyey. markaabu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam walaa yadfacu sayi'atan bisayi'a nebigu xumaan xumaan kuma uusan guri jirin calayhi salaatu wasalaam bale walaakina liyacfu wayafsax wuuna cafin jiray waana u naseexayn jiray. Marka markuu shayga cafiyo ayuu wuxuu ugu dari jiray naseexo. Sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a nebigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa annahu lfuqr yuxibu lfuqraa fuqrada nebigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. kaana yuxibu lfuqraa wayukrimuhum wuuna karaameyn jiray qofka fuqrada marka u yimaadaan. waidaa samica mariidan qof xanuunsan markuu maqlanaya cuudu waa soo booqan jiray
وكان يشيع الجنازة جنازة النبي والراعي عليه الصلاة والسلام يعني نبقى ما أوسن هاري ترين أدوكم ما ركت النبي باتهاي أياكم ما ركت هاي سراعين والنبي ما ركت حب جيسة وقف والبؤج على النبي عليه الصلاة والسلام ولأنه أدو حسيج على دتك ما ركت فقرة دتك عيوج على النبي عليه الصلاة والسلام وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم حياء أيها النبي حشاد أدى حشاد بنا النبي جنة محمد عليه الصلاة والسلام وكان شديد حياء من بدرة في حضرها وحو النبي ما ركت كحشاد بنا قبل ما ركت بكارد عاو برد هذا اللي كان سيدا حشاد وأيو جنب تعيو كحشاد بنا النبي جنة عليه الصلاة والسلام وكان صلى الله عليه وسلم النبي جنة وحوها عليه الصلاة والسلام وكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم مركا صحابة النبي وحي أهايان مركا مارتا يعرفون فرحه بإشراق وجهه وحي قرنش لأن النبي مركا فرح سيها وجه النبي كقرنش لأن عليه الصلاة والسلام النبي ما أنت فرح سيها وجه سيها كقرنش لأن فإذا سر استنار وجهه وأشرق لأنه مركا فرحه وحي فكر النبي عليه الصلاة والسلام وجه سيها فكر مركا لأنه محايا لي فإن الله أحب النبي بصفات خلقية وصفات الخلقية إلهي وحو الله تعالى هذا الصفات يعني خلقه ستنقو قروح لبضن إيادة بيعاد قفقه سيتنقو وناقا بضن نبي الله محمد يوسي عليه الصلاة والسلام لم يجمع الخيرها النبي وحكا قردن بيه أما كوريا من إنت النبي لو تمعي اللهم تمعين عليه الصلاة والسلام ولأنه خاتم الأنبياء وآخر الرسل وأفضلهم أيها أنبياء واقتمي ما حياة قلقه سنة وغفل بنا سيدة أيها إلهي كسفية عليه الصلاة والسلام وآكر أولئيه سيدنا مارك حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه صحابي وهو يمدح النبي صلى الله عليه وسلم حسان بن ثابت وحوها مادح رسولكها عليه الصلاة والسلام نبي قلت تاغن هرتي سأيو النبي كامان جرى عليه الصلاة والسلام وشعب كد كمارك تكترين جرى وعلي يري أصدى مارك النبي سفين عليه الصلاة والسلام قل اغتم بريان من كل عيبين كأنك قد غلقت كما تشاء عمين بنسر العيان عند المذنبين يا رسول الله خريب لله كغار الحراي أقثنا بالله يا رسول الله يا نور قلوبي يا نور قلوبي فكن لي وليا في الدنيا والأخرى بفضل المنان يا رسول الله قائد القوات قدوة الإمام قم لي سريعا يا رسول الله كنس الفقراء كلام الأحلاء كلام الأحلاء يا رسول الله لين مموم لباس المسكين لجام الحساد يا رسول الله من دوم فرح يا رسول الله نعمة الوجود يا نبي الإجماع نوال المسبوق يا رسول الله مرحبا يا مرحبا يا رسول الله من ثم هو هذا مرحبا مولى ابن فرح من ثم هو هذا مرحبا يا رسول الله مرحبا مرحبا سيدي سيدي
نبي الجماعة نوال المسبوق مرحبا يا رسول الله مرحبا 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 salaam maxabadiisa oo dhabta ah allahna taabsiyo waxaan awood weeyeen qeerkeen qaarkeen markii maxabada dhabta ay noo taabato inaan xataa aan istaagno ama aan hadalno awood way naga dhamaanaysaa marka maxabada dhabta ah allahna taabsiyo ilaahay baan ka baryeenaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa sufuuftiisa hore ku jira allah nagu daro nebiga sida aan rabno inaan u weynayno oo aysan maaragta ay weli ay aysan waxba noola ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwuu jecelyahay sufuufta oo sare allah naga dhigo nebiga calayhi salaatu wasalaam macshirka yowmal qiyaama kuwa la soo shira oo gabdhaha uu jecelyahay allah nagu daro sayidada oo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalaam faadima binti rasuulillaahi micigeeda allahna yeelo gabdhaha ay jeceshahay oo soo xulata allah nagu daro waxaasna waa maxabada calayhi salaatu wasalaam nebiga iyo axbaabta dhammaan iyo sayidaadka dhammaan maxabadooda weeyaane allahna taabsiyo rasuulka maxabadiisa allahna siiyo kulligiin waad mahadsan tihiin waadna iga salaamantihiin axbaabta dhammaan inta joogtay inta maqanay inta na dhagaysanaysa kulli waan salaamayaa dal iyo dibid waan salaamayaa waxaan u sheegay inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nebiga mawluudkiis ixtifaalka oo sidaas loo qurxinaayo oo weli aan jecelnahay sidaas inaan ka sii ballaarino sanadadu soo socdo insha allahu tacaala mawlaana oo balaayadii iyo bidcigna dhulka ilaahay dhigaan ka baryaynaa waxaan ka baryaynaa shiikheena sheekh cabdirasaaq sheekh aadan sheekh cumar waxaan ka baryaynaa gacanta saraysa inuu ahaadaa dal iyo dibad waxaan baryaynaa shiikheena inuu weynaadaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam hogaanka nebiga uu ahaadaa waxaan
ka baryaynaa sheekeena ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay sheekeena awood iyo guul iyo gargaar iyo wax walba uu siiyaa ha cadawga sheekh waxa dhibaa ee dariiqada allah ha qabto ha allah ha qabto ha sukeeyo ha dhawa ha fogaado ilaahay maxabadiisa ilaahay dartiis baan u hadlayaa ha ilaahay dartiis baan u hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiis baa ihaysa axbaabta dhan owliyada dhan baan jeclahay sheekhee guul allah siiyo dariiqadana guul allah siiyo ha waa isku duubnaane adduunya akhri saasaan isku haysanaynaa insha allahu tacaalaa guul janadana sidaasaan wada ahaanaynaa maxfalka saraan joogaynaa sheekheenaanan horkacaayo insha allah guulaan ilaahay aga bari hoos ma tago kor ma ahane محمد بشارون الأكل باشري محمد بشارون الأكل باشري محمد بشارون الأكل باشري بل هو يقوت بين الحاجري محمد بشارون الأكل محمد بشار الأكل باشري محمد بشار الأكل باشري بل هو يقوت بين الحجري محمد بشار الأكل باشري محمد بشار الأكل باشري محمد بشار الأكل باشري بل هو يقوت محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر محمد رسول لرب العلا لكافة الخلق بلا نكر على العالمين حتى شجري محمد مولده مكة وهجرته ضيبة القرر الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام النبي النبي لاهيو الناس صلوا على أحمد بالغرام وامدح النظم بالمجتبى والنظام واذكروا ربكم قاعدا ولا قيام نبي لاهيو نبي لاهيو ناس صلوا على أحمد بالغرام وامدح النظم بالمجتبى والنظام واذكروا ربكم قاعدا ولا قيام نبي لا حياة سوى ذكر محيي العظام تضمئن القلوب بذكر السلام
اسمعوا بعد ذا مدح خير لنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني المؤمنين. بعد السلام إن شاء الله تعالى حنقلنا محاضرة ذاني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وصفة الخلائق سيدنا ومولانا محمد الذي بعثه الله رحمة للعالمين. صلى عليك الله يا علم الهدى ما هبت النصائم وما ناحت على الأيكة الحمائل، وعلى آلك وأصحابك نجوم الدجى وشموس العلم والعرفان، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تعالى إلهي هدو إدمو وحا مناسبة داني محاضرة دانا إكساب سنان دون تا حب الرسول الله صلوات الله وسلام عليه. إلهي سبحانه وتعالى وحو ليهي قفكي آنيغا يا ضياعة رسول كيغانا ضياعة كواس لجيركو ذا أيوة هانايا إلهي أنعم يدوشو ذو النبياشي يددكي صالحين تاهاي يصدقين تي شهددي وح رفيق للي عشان الدد كاس أيا أوناك بدن صدق الله العظيم. إخواني في الله حبي الرسول كصلوات ربي وسلام عليه وح ماشان لوسو كوبي كرماء هن إلا ما أنت دن هدين لوضو هل كان وح لوسو كوبي كرماء هن رسول كصلوات الله وسلام عليه جعلك سوحا كمذا إن متقان قف مقلوق دن لما أنتود واجب مقدس أيو كويهي إن النبي جعل هذا صلوات ربي وسلام عليه شريعة الإسلام كوحي كقب تضد كقفك عن النبي جعلانين وحاب الله شيقابا إن أم بإيمان كود أوسن كامل أهانين نين جعلك النبي أوفيرنا يا صلوات ربي وسلام عليه مركاسو حوي راه النبي أنت أديك مع من أحببت قفك أجعشا إياد أهان إسا قيامها لجركو ذا إن شاء الله تعالى مركا إخواني وحيدين يهود إلهي وان جعلنا هيدان جدكي سيأيان كجوغنا مركاسو إلهي سبحانه وتعالى وحو يرهدي نبي الله وحات كل هذا هداتين كوا إلهي جعل أنيقا إرهاع إلهي مركاسو إن جعلانا يا دنبقي سن دنبقينا نوايني دافا يا إلهي نوامد دنبي داف بضهدنا نحريستا إخواني ماشا سوحا كاغا موقتا نبي قفكا آن جعلانين إن متقانا جدكي إلهي نوصن راعين محايا لإلهي سبحانه وتعالى هاي أصدقى يا نبي قيسة تعذيمي نبي قيسة أيو تعذيمي ميال والبو عبادة كجرتنا نبي قو كوين يا إلهي سبحانه وتعالى هاي محايا لي نبي قو أكرم الأولين والآخرين نبي قد ضدك هوري ضدك دمامتك أكرا ماذا بدن وي حدنا وحاوي سيد الأولين والآخرين ضدك كو أهري كو أضم بين السيد كودي وي محايا لي قيامها ضدك مركي متقانا إدباتي سيهين أي رفات سيهين قفك أي شفاعة كدونا يا والشفاعة النبي صلوات الله وسلام عليه وي إلهي سبحانه وتعالى ما حكبر ينا شفاعة سينو نقدره إخواني وحيرة هذا النبي صلوات ورب وسلام عليه حديث أوري بقاري ومسل أو كوري أنس بن مالك وحوير النبي صلوات ربي وسلام عليه صدح شي قفك لقهلة حلاوة الإيمان يا لقهلة مد كوباد إلهي سبحانه وتعالى يرسول كيسا وح الله وحي كسار وإن قفك أو كتش على هذا مركز حلاوة الإيمان يا لقهلة قفك وإنه سنج علان إلا إنه أجعليها ما هنا إلهي درت اسمها هنا وإنه سنوحك لأجعلان محايلي ولا لي الدنيا جعلك قفك أجعشا ودمانيسا لكن إلهي حبك سي حب الرسول الله مدمانيسا قفك أجعشا محايل الدنيا ما أنت قفكي ما أنت قد كابحية واتشعلانيسا هدو ما أنت دم بكابحي وايني ما أنت أيا جعلك سؤول مانا إلهي وحو كاربات وحو كاربات وكاواي مارك جعلك إلهي قفك بن آدم أو جعل هذا النبي عليه الصلاة والسلام marka qofka ilaahay dirtiisla isku jeclaado oo ma taqaana ay isku jeclaadaan ma dhamaanayso waa mid taagan waliga ay allahana hadaad imati hadaad nooshahaba saas ayaad iskaga warqabaysan ikhwani fillah hadana wuxuu yiraahdaa nabiga qofka waa inuu naca gaalnimada gaalnimada waa inuu naca sida ma taqaana gaalnimada waa inuu naca sida asoo ma taqaana ilaahay uga soo saaray ugana cabsanaya naarta inuu ku dhaco
marka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka xalaawatul iimaan laga helay ilaahay inuu naga mid yaalo. Waxaa weeye markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo abuubakar markay daarul hijra u socdeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo abuubakar waa israaceen, waa tayqaaru thawr galeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu godkii arkaba wuxuu yidhi abuubakarow godkan ayaan gelaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuullah rasuulka ilaahayow calayhi salaatu wasalaam waa bahalo galeen, aniga ayaa kaaga hormaraya, wixii cuni lahaay cunaan adigu si aad u soo harto, bal u fiiri naftiisa, ayuu dhaafiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. markaasuu intuu abuubakar galay in alla intii duleeshay ayuu maryo duleelada uga qariya hal meel ayuu waayey wuxuu ku asturo. markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabtiisa ayuu ku seexday in alla intii duleeshana waa u qariya hal meel maahan, meeshaas ayaa abeese ka qaniintay. markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabtiisa ayuu ku jifaa. abuubakar wuxuu diidayaa nebiga inuu ka kiciyo oo ama uu nuuxnuuxsado hurdada ka naxo qaniinyadii, wuxuu u doortay inuu nebiga hurdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. markaasuu wuxuu yidhi yaa abaabakrin, oo tana maxay ahayd ilinta? markaasuu yidhi yaa rasuulullah rasuulka ilaahay waa lii qaniinay. markaasuu hadda ilaahay subxaanahu watacaala baraka iyo nicmo u siiyeye wuu uga tufay, ilaahay waa u caafiyey. waddadoodii ayay sii mareen, hortooda ayay u sii socdeen. nebiga calayhi salaatu wasalaam abuubakar haba midigu ka maraya, haba bidixu ka maraya, haba hortiisa ayuu maraya, gadaal ayuu ka maraya. markaasuu wuxuu yidhi yaa abaabakrin, maxay tahay socodka noocaana? markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuullah rasuulka ilaahayow, haddaan dhinaca midig maro waxaan isleeyahay ami bidixda laga soo galaa, haddaan hore ka marana waxaan isleeyahay ami gadaal laga soo maraa, adiga ayaan ku difaacaya, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam abuubakar. marka ikhwaanii fillaah, bal u fiir asxaabtii rasuulka, saas ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam difaac iyo noloshoodii maalkooda ugu hureen. annagana hadda waxaa noo soo baxay qoon dhahaayaba nebiga haddii lagu saliyo waad ku naar tegaysaa, walla idinkaa naar unii dambaysaa insha allahu tacaala, qofkii saas yidhaahda. marka waxaa sidaas ayay waddadii ku socdeen. sayidkeenu cumar binu khadaab wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gacanta i qabtay uu yidhaahday. markaasuu wuxuu yidhaahday intay gacanta isii hayaan waxaa yidhi yaa rasuullah wallahi ilaah baan ku dhaartay yaa rasuul inni xubaka, anigu waan ku jecelahay. markaasuu wuxuu yidhaahday abaabakr yaa cumarow maalkaaga miiga jeceshaa? qultu nacam. haddana wuxuu yidhaahday eelkaaga miiga jeceshahay? qultu nacam buu yidhi. wuxuu yidhi maalkaagane? nacam buu yidhaahday. markaasuu yidhi nafkane? naftaadane? qultu. wuxuu yidhi laa maayuu yidhi rasuul allow, inta kale waa kaa jecel nafteeda maya. faqaala nebigu wuxuu yidhi laa yaa cumar, ma jirto uu yidhaahda arrinkaas ilaa intaa naftaada aniga aad iga jeceshahay iimaankaaga kaamil ma noqonayo. markaasuu wuxuu yidhi cumar binu khadaab bannaanka ayaa u baxay uu yidhi anoo la qaylanaya yaa rasuullah wallaahi ilaah baan ku dhaartay naftaydana waan kaa jeclahay. markaasuu wuxuu yidhi yaa cumar alaana yaa cumar alaana yaa cumar ayuu yidhaahday. marka ikhwaanii fillaah, asxaabtii rasuulka saasay muuqaalada nebiga u jeclaayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. jacaylka nebiga waxaa ka mid ah sidii asxaabtu u jeclaayeen dagaalkii uxud oo taqaaneen 70-tanka asxaabi lagu dilay. gabar ree ansaara ayaa waxaa laga dilay, walaalkeed ayaa lagu dilay iyo ninkeedii iyo aabbaheed ayaa lagu dilay. markaasay waxay tahay warbal dagaalkii iiga warrama. markaasuu waxay dhaheen walaalkaa wuu dhintay, aabbahaana wuu dhintay, ninkaagiina wuu dhintay. markaasay tiri waxaasoo dhan iska dhaafay, bal rasuul ka warama calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii waa nabad qaba, bal hala ii geeyo. intay u maatay waxay tiri yaa rasuullah rasuul ilaahayow, masiibo dhammaanteed adiga gadaashaada ha ahaato, bal u fiiri haddii maanta saas ay dhacdo dabkii ayuu dadkii nooga riday, ayay dadku dhihi lahaayeen waqtigan iyo zabankan, dadka iimaankooda daciifka yahay ay dhihi lahaayeen, dadkaas iimaan qawiya oo awoodla ayay lahaayeen oo ilaahay ugu deeqay. waxaa la yidhi nin asaxaabi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ag fadhiistay. markaasuu nebigu waa ka jeesan waayey, saas unbuu u fiirinaya. markaasuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, war maxaad mar walba ii fiirinaysaa? waataada iga libiqaynine. markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuullah rasuulka ilaahayow, waxaan isleeyahay waxaan kuu fiirinayaa, horta haddaan kaa maqnaado oonan ku arkin waxaan isleeyahay naftaa kaa dhacaysa, nafta ayaa kaa dhacaysa. marka waxaan isleeyahay adiga nebigu waa isweynaysaan, nebiguna waa dhiman, aadna waa dhimanaysaahe, jannada meel ka mida nebiga hadduu galo adna aad gashid calayhi salaatu wasalaam, arki mayside, xaggeed ku arkaysaa ayaan ka fikirahayaa, ayuu yidhi. markaasuu wuxuu yidhaahday ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan suuratu nisaa ku jirta, qofkii ilaahayna adeeca rasuulkana adeeca wuxuu ahaanayaa dadkaas la jirkooda ayuu ahaanaya oo ilaahay u nicmeeya, oo waa kuwa nebiyaasha oo nebi maxamed u horeeyo
sadiiqiinta Abu Bakar u horeeyo, shahaadada oo Sayid Xamse u horeeyo, saalixiinta oo muuminiinta u horeysa, ayuu dadkaas ayuu la jirkooda ahaanayaa. Dadkaas la jirkooda ayuu ahaanayaa meel cidla ma aaday. Ilaahay daraaddiis qofkii nabiga u jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadda meel cidla aadi mahayo. Maalintii qiyaama aad aragteeno hoos oo kulaylka qoraxda sii jeeda la soo jeedinhayo, dadkuna ay kabala'a yihiin, cagalan la yihiin. Hadda dada waxay iskaga fadhiyaan dadka shuhadada ah, saalixiinta wan wanaagsan nebiyada, kuraas manaabir nuur ayay ku fadhiyaan. Hadda dadkaas dadkii jeclaadana waxaan insha allahu rajaynaynaa ilaahay dartiis baan u jecelnahay inaan ayaga la jirkooda noqono. Dadkaas qiyaamaha dhibaatada marayso ayagu dadkaas dadka la jeclaada yaa ayaguba arki mayaan. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala hay dadkaas inuu nagu daro, inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciise la jirkiisa oo nagu daro xalaawatul iimaan ilaahay inuu na siiyo. Ikhwaani fillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yeah.
ilaahay baa mahadle oo nisku keenay xafladan qaaliga oo rasuulka lagu xusaayo oo quruxda badan oo aadka u qaaliga waxaan rabaa inaan soo jeediyo siire yar oo aan aad oo kooban siirata nabiy maxamed sallallahu calayhi wasalam ulida nabiy sallallahu calayhi wasalam bimakkati lmukarama nebiga waxaa lagu dhalay maka waxaana dhalay nebiga cabdullaahi bin cabdimudalib hooyadiisa aamina bintu wahab waradaca fii bani sacdin ardacatu xaliimati sacdiya nebiga waxaa nuujisay xaliima sacdiya wamakasa cindaha arbacata acwaamin xaliima sacdiya agteeda nebiga wuxuu joogay afar sano suma radatu ilaa ummihi ka bacdi waxay u soo celisay hooyadiis faxadanatu ilaa antu wafiyat hooyadiisa way xanaaneysay nebiga ilaa ee ka dhimato wahuwa ibnu sitti siniina nebigana wuxuu jiray hooyadiisa markay dhimanaysay lix sano fakafalahu jadduhu cabdilmudalib waxaa kafaalo qaaday nebiga markaas ka bacdi awowgiis cabdilmudalib wa kaana yaquulu cabdilmudalib markasta wuxuu dhihi jiray liyakuunanna liibnii haadaa shaanun wiilkayga waxaa ka soo socda shaani summa maata jadduhu awowgiisa waa uu dhintay wahuwa ibnu samaaniyata acwaamin sideed sano ayuu jiray rasuulka markii uu awowiis cabdilmudalib dhimanayay fakafalahu camuhu abuu daalib aw adeegkiisa ayaa kafaalo qaaday fa axsana kafaalatu kafaalo qaadkiisa waa uu wanaajiyey wa axabahu xuban shadiidan wuxuuna jeclaaday jeceyl aad u xaddaaf ah xataa kaana uu ilaa jeceylkiisa u gaarsiisnaado laa inaamu mid aanan seexanayn ilaa ilaa jaanibihi nebiga dhinaciisa inuu ahaado maahane walaa yaqriju mid aanan baxaynin ilaa macow nebiga miciisa inuu ahaado maahane wa kaana sala allaahu calayhi wasalam rasuulka wuxuu ahaa ciyaarta dadka waaweyn mid ka fog iyo ciyaarta dadka yarba iyo ciyaarka i yarkaaba fa kaana rasuulka wuxuu ahaa markii cuntada waqtigeeda la gaaro ee dadka soo ciyaarka ee soo xaadiran ayagoo wax dafdafaaya rasuulka waa uu qanacsanaan jiray bimaa rasaqahu allaahu subxaanahu watacaala wuxuu ilaahay ku rasaqay ayuu ku qanacsanaan jiray wa kaana sala allaahu calayhi wasalam rasuulka wuxuu ahay axsana qowmii qowmkiisa midka ugu wanaagsan khuluqan xagga dabeecadda wa asdaqahum kooda u hurunta badan xadiidan xagga sheekada ama hadalka wa acdamuhum kooda ugu wanaaga badan amaanatan xagga amaanada amaanada uu ilaalin jiray rasuulka sala allaahu calayhi wasalam wa abacadahum kooda ugu fog can ilfuxshi xumaanta xataa kaana ilaa uu ka ahaado afdal qowmii qowmkiisa midka ugu fadli badan muruwatan xagga ariga markii la arkaayo rasuulka wa akramuhum kooda ugu karaamada badan muqaaladatan xagga dhexgalka oo dadka oo la hadlaayo wa khayruhum kooda ugu qeyrka badan jawaaran xagga dariska wa acdamuhum kooda ugu qeyrka badan xilman xagga dulqaadka kooda ugu weyn xilman xagga dulqaadka falidaa sidaas daraaddeed samuuhu waxay ku magacaabeen reer quraysh bil amiini amiin ayay ku magaceysa dhihi jireen suma arsalahu allaahu tacaalaa ilaahay baa soo diray rasuulka markaas ka bacdi raxmatan lilcaalamiina caalamiinta uu u yahay naxariis wahuwa ibnu arbaciina sanatan afartan sano ayuu jiray markii rasuulka lasoo diraayay wamakkasa bimakkatin bacda daalika wuxuu joogay maka markaas ka bacdi salaasa cashara sanatan toban iyo saddex sano yadcu nnaasa asigoo dadku ugu yeeraayo ilaa cibaadati illaahi tacaalaa ilaahay cibaadadiisa ilaa an ataahu intay uga timaado bilhijrati hijradii ila almadiinati almunawara madiine munawara uu aado wamakkasa bihaa madiine wuxuu nagaaday cashara siniina toban sano yadcu nnaasa asigoo dadku ugu yeeraayo ilaa tawxiidi saanici allah maqluuqa allah abuuray oo falkasan tawxiidkiisa fanshiru lislaam islaamkii wuu faafay intishaaran faafi ilaa kaiiran wa kusirat ilasnaam asnaamtiina waa la jijabiyey wa quhirat ilkufrati kaaladii waa la xasuuqay walam yazilka masuulin rasuulka daaciyan inuu ugu yeeray ilallaahi ilaahay xaggiisa dadkii maqluuqa ilaa an nazala qowluhu tacaalaa ilaa ay kasoo degtay ilaaayad qowluhu tacaalaa ilaahay qowlkiisa alyawma akmiltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii
ورديت لكم الإسلام دينا اليوم مانتا يا أكملت إذين دمستري لكم إذين كدينكم دين تينا وأتممت وانتام يلي عليكم دشينا نعمتي نمع ذيذا ورديت وان رالي نقضي لكم بذنك الإسلام الإسلام ما أيا إذن كرالي نقضي دينا دين أيا إذن كرالي نقضي وتوفى صلى الله عليه وسلم رسولك وعلى أصدي ودفن وعلى قدوغي بالمدينة المنورة وهو ابن 63 سنة لحذا يسدح سنة يجير النبي مكو دمنا بعد أن ترك لنا مكو نوغتا كدب أيا لأصدي نبي قرآنا قرآن عظيما وين لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه قدس إيقذاشيس بان وحباد الإيمانين تنزيل من حكيم القرآن كي لا يدجم من حكيم حميد الله حميد كاكا هذا وبين لنا رسول كوحو نوع دي الشراعة شراعي المظهرة أي مقطب حديثنا حديث أي نوع دي أهلا كمعان من الشود ملبك وأسفى كسافسا من الزلال بيه الزلالك أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والمسلمين والأجمعين هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تعالى الله سعونوس وتقليلنا نسوي ما نميشان لو قرنا احتفال كنبي محمد عليه الصلاة والسلام هو لهو إنينا يوميقي عيسى أجي يا حسنات أن نسوكو بكرنا على كسي يرمان انتي كسو شقاسي حفلة عن موليدك أوه رأي شيخ أنا شيخ عبد الرزاق شيخ هذا دائرة قرب لنا على السيو هذا نوع الرواعين إن أنا هل كان كسو جديو تحيرا قبل يا فرنا ودعا يا سيدتا بسم الله الدبادات تاريخ الدهبك ديوان كسيرة تحيرا قد داوعي أنا وقود ليا هاي حقا إن أنا كود دافعو يضاها النبي طيب كي وتقولنا دعائي سلاني ما هنقدر ندشي سه ذلك عنك قادة مقال يضرين وعن طيب كأنا شرفت له وحديها تيامنا قالت دي الدرية دنا نصب ظاهرة قالت دي الدرية دنا نصب ظاهرة دلعي ديب كل كادوك ديب كل كادور عدنا وح وقصد دحي دركي نبي إسماعيل وحو ديبت وصاب حي سنة كي درناي حبشي ذكولين dulka daahirka ah ee shimbiraha dilaaga cirka looga soo diray dulucdeeda maasadana waxa loogu magac daray digrigii rasuulkee dayibkan jeclaayo daahaya xabiibi ducay salaani waxa noqdeen dushaade dayixii iftiimee durba dhalashadiisi daafaa adduunkiyo cirka laga dareemee nuurkii ka daalacay wada gaaray dunido kii maalmo dabadeed dambartii xaliimiyo dararteeda nuugee dusha ay ku qaaday miyiga ay ula doortee reerkii danyarihii duunyadii u badatee maalkii u dararayo asagoo duleedkiiyo dibadda u ciyaar tegay kii malagu dooxee aadmiga dirkiisii laga soo dahiray ee laabtiisa darayga dahab lagu sifeeyo kii daalka noloshiyo dandarada agoontee diihaalka baahida dunida ku dhadhamiyeyo ducafada jeclaayo naxariistii dunida oo nebiga dayibkan jeclaayo daahayaa xabiibi ducay salaani maha noqdeen dushaade isagoo daaweyneenkii hawsha doorta ee reeraha deegaanka dunyada u raacee ku dadaalay nolosho isagoo daruufaha u dulqaadan karino qeyrkii duleedkii oo weli degalka joogaan kii dawga dheer iyo u dawaafay shaam ee ganacsiga u dowree abuu daalib raacee rayadii oo daruuraha dusha laga hareeyee dalaalnimada raacee qoraxdii dabka ahayd fadka lagaga dayree duqii raahibka ahay mucjisada dareemee uga digay yuhuudde xilka loo diyaarshee loo diiday qarajkiiyo shirkigiiyo dadxumade dembi laga ilaalshee dadku wada jeclaayee dabeecadda haboon iyo samirkiiyo dulqaadkiiyo daacadda iyo ammaanada magac loogu darayee darajada la saaro naxariistii dunida u dayibkan jeclaaye u daahayaa xabiibi ducayii salaani maha noqdeen dushaadee kii qadiijo diratee tijaarada u doonee barakada daraaddii maalkii durduray ee dooqeed raacee guurka ay ka dalabtee dariskii qaraabada wada daadiheeyo dugsi iyo tacliin iyo asagan duruus dhigan waxyigii ku soo degay kii loo daliishee daalacada yiri ee malaggii lasoo diray ku akhriyay dushiisee sikatiga dareemee isku daday go'iiso muddo gaaban dabadeed udikii la yiri ee loo diray makhluuqee dacwadii ballaarneed saddex sano dahsoonaan ugu habay
aabe dalkiisa dariskii qaraabada wada daadiheeyo naxariistii dunida oo dayibkan jeclaaya oo daahaya xabiibi ducaayii salaanima ha noqdeen dushaadeen duulkii qureysheed markii ay ka diideen xaqa dib uga jeesteen kii daayif tegaye sharciga u deliisho inkastoo ay dagaaleen daqarana u geysteen carakan dareemina iyaga u duceeyo dayibkan jeclaaya oo daahaya xabiibi ducaayii salaanima ha noqdeen dushaadeen daalkiiyo dhibaatada murugada dilaaga kii laga daweeyee maamuus daaweyniyo martiqaadka deeqda leh dusha loogaga keenee daawada la saaree qudus loo dawaabshee ku tukaday salaadee cirka loola duulee kolba sama u dowree soo durug la yiri ee malagii lasoo diray darajada ku dhaafee dhex dabaashay nuurkee duce lagu salaamee isaguna dadkiisii dib u soo xasuustee nagu daray salaante sala allahu calayhi wasalam isaguna dadkiisii dib u soo xasuustee nagu daray salaante ee rabbi noo dawirayo naxariistii dunida oo dayibkan jeclaaya u daahaya xabiibi ducaayii salaanima ha noqdeen dushaadeen kii diinta awgeed uga tagay dalkiisa kii buuro dahab iyo daaraha adduunyada aakhiro ka doorto kii diinta awgeed uga tagay dalkiisa kii buuro dahab iyo daaraha adduunyada aakhiro ka doorto dadka kii hanuunshee qalbigii damiirtiiyo caqligaba daweeyo dulmigii kufaartii jahligii dadxumadii kii daadka raacshee xaqa noogu doorsho diintii caqiidada nebigii u dirare daafacay islaamko daahayaa xabiibi ducaayii salaanima ha noqdeen daahayaa xabiibi wadku waa madaale adduunyada dusheedana duljalaalka mooye cidba laguma daaye kii dhaxalka doogaa iyo diin xaniifa aakhirana daliil u ah noloshana dastuur u ah dunida uga tegayo maalintaa dambeesee duurtu ay daryaantee buurahana la dumiye arladana la duubee samaduna dilaacdee degan xaalku uu yahay ee ay dalaal quran dadku wada yimaadaan adigaa u doodo u shafeeca doonee dayibkan jeclaayo naxariistii dunida oo raxmaddii daloortee rabbi noogu deeqo geesigii dagaalkoo deeqsigii waxbixintoo daacigii islaamkoo ducaayii salaanima ha noqdeen dushaadee maxabada dartaaba ajirku ii dubaaxshaa nuurka ay daaro talada naftaydiyo qalbigii damiirtaa ku dahaaran tahay oo kama daalo weligee digri iyo xuskaaga adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay dami maayo nuurkii adduunida keentee dayibkan jeclaaya oo naxariistii dunido daahayaa xabiibi ducaayii salaanima ha noqdeen dushaadeen basharku uma diidani ay hooyadii hatee eebbaa ku doorto xuma kaa dahirayo darajada ku saaro rabbi kugu ammaano magacaaga dahabka dukashada salaadiyo shahaadada ku darayo digrigaagu weligaa daryeel waayi maaye dayibkan jeclaaya u daahayaa xabiibi ducaayii salaanima ha noqdeen dushaadee kuwa daamigaah ee magacaaga diidee ka damqada xuskaaga u dulqaadan mayne dirir iyo colbaanahay garashada diyaayo waa nuur ku deeqo kugu haga dariiqe kuwa laga daboolay aragoodu dadan yahay ee daylaqaadkii iyo sheekada darxumada warqadaha ku daabacay kuma duuli karayaan darajada rasuulke dayaxaa cirkaa sare waa nin diga ku tuuree ku darqaday dushiisa daqar mugu geysani farsadaadu waxay tahay waa dabacsanaantii oo duqanimada laga helay muslimiinta dunida ee may dicaayadeeyeen nebigii dadnimade wasala allahu calaa sayidina maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam سميع البصير والمتكلم له صفات
وأمه أمينة السرية
المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله بعد هذا اليوم المبارك ينبغي لنا أن نذكر أنفسنا فضل الصلاة على سيد ولد آدم محمد صلى الله عليه وسلم وثوابها ماشاء وحاء وحد لدونا فضل أولي هاي إن نبي صلى عليه الصلاة والسلام مركا وإن آسفي عنو دقيستان ما أنت وحان اسكوغ إيماني إن آن نبي للشديس أنك فرحنو ما أهان إن آن شاكيسنو وإن آن قشوعنا أو إن دهان إلما إيسو دافان ما أهان إن آن شاكينا ما أنت وكاليتو ما ننوها بونا نبي عليه الصلاة والسلام جعل كيس ضد آن نفتي تأغراي ما ها أغروينا بجهن ميا أغروينا ما أنت النبي فرح ديسي walaaliyalo aan dhageen uurno qalbigeen aan uurno jaceelka nabigeena si oo noo gal cali salaatu salaam aanan ku salino mawduuc ameeshan aan u hadli doono wuxuu yahay fadliga uu leeyahay saliga in nabiga lagu saliyo fadligiisa ayaa meeshan u hadli doona marka faa'iidooyinkiisa iyo fadligiisa ayaan u hadli doonaa in aad ka faa'iideysateen ayaa ka faa'iideysteen ayaan rajaynayaa insha Allah oo si fiican aad u dhageysataan dadka taagan ha fadhiistaan dadka hadlaya ha aamusaan qalbiyadiina u soo jeediya jaceylka nabiga u soo jeediya saliga nabiga u soo jeediya calayhi salaatu wasalaam fadliga uu leeyahay saliga in nabiga lagu saliyo fadliga uu leeyahay ayaa meeshaan ugu hadli doonaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay inna allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku saliyeen dadkii ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo ku saliya salaamana fadliga uu leeyahay in lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xukunkiisa xukunkiisa maxaa waay nabiga magaciisa haddii aad maqasho in aad ku saliso waa waajib ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam ama wixii ku soo haro sunno waa inaad iskaga saliso markasta sunno waaye waxaa ku soo arooray faa'iidooyin nusuus badan ayaa ku soo aroortay aayaddii aan hore u soo sheegno kaleeto culummadu waxay ku jamciyeen haddii uu ka imaado ilaahay xaggiisa saliga naxariis haddii uu ka imaado dhanka malaa'igtana istikfaar haddii uu ka imaado dadka xaggoodana waan duco ay u duceynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga ayaa maalin imaaday wuxuu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء يوما وبشرى يرى في وجهه فقالوا يا رسول الله إني نرى في وجهك بشرى نبيك أيا يمد الصغة أو كم وقت وجهك إيه كم وقت فرحت أيك إيه كم وقت صحابتي سأيا دهين رسولك إلهي ما أنت وجهك فرحت أيا كم وقت رسولك إلهي وحيري عليه الصلاة والسلام أجلها إنه أتاني ملك ملك أيا إيمت فقال وحو إيويري يا محمد محمد إن ربك ربك يقول وحو كليها ما يرضيك ميانا رالك وهين الله يصلي عليك أحد من أمتك إلى صليت عليه عشرا قفك يا حلمر كوصلي إن أن توجر أن حريصنا ميانا رالك وهين marka ilaahay naxariistiisa ayaan ku helaynaa saliga rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxaana ka mid tahay faa'iido fadliga uu leeyahay salig in lagu saliyo rasuulka sallallahu calayhi wasalam in aan ka faa'iideysanana waa rajaynaynaa insha allah haddii walaa salim calayka ilaa salamta ilaa haddii uu kugu saliyo qofkaas waxaan u naxariisanayaa toban jeer bishaaro ka weyn maa jirto ilaahay hal mar bis aa nabigu ku salisa calayhi salaatu wasalaam oo toban jeer ku naxariisto wallaahi bishaaro ka weyn ma jirta ayaan u malaynayaa waana rajaynaa insha allah inaad badisiin saliga nabiga intaa meesha intaa hadli lahaadeen xataa saliga nabiga ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka iska dhaafa xadiiskaas waxaa wariyay rawaahu nisaa'i qaala rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasalam ارتقى النبي صلى الله عليه وسلم على منبر درجة فقال آمين ثم ارتقى ثانية فقال آمين ثم ارتقى ثالثة فقال آمين نبي عليه الصلاة والسلام أيا كري منبر كمساجد كجرنجرتي سكوات وحو هاي آمين
wuxuu koray jaranjirta labaad ee minbarka masaajidka wuxuu yiri aamiin wuxuu koray jaranjirta saddexaad ee masaajidka wuxuu yiri aamiin thumma istawaa fajalasa jaranjirta saddexaad ayuu ku ekaaday wuuna fadhiistay faqaala asxaabuhu calaa maa aminta asxaabadiisi ayaa dhaheen rasuulka ilaahayow maxaad aaminsatay wuxuu yidhi ataanii jibriil jibriil ayaa ii yimid faqaala raqima anfu mri'in dukirtu cindahu falam yusalli calayka qofkii inta magacaaga maqlo oon kugu salin sankiisa ha booroobo ama ha caroobo inkaarka weyn ma jirto haddaad magaca nebiga maqasho ku salli faqultu aamiin ayaan idhi faqaala raqima anfu mri'in adraka abawayhi falam yadkhul iljanna sankiisa ha booroobo qofkii inta haleele labadiisa waalid oo cajis ah ama gaboobay oon aaw naxariistood oo u naxariistay aawgeed oosan ku gelin jannada sankiisa ha carroobo ama ha booroobo faqaala waxaa rasuulka ayaa le aa dhahayo aamiin ayaan idhi faqaala raqima anfu mri'in adraka ramadaan falam yuqdir lahu qofkii intee bil ramadaan haleesho oo aawgeed loogu dembi dhaafin sankiisa carooba ayuu yiri nebiga cali malakul jibriil radiallahu canhu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri aamiin rawaahu axmed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu leeyahy xadiiskaa noo soo daliilsadaa inuu yidhi qofkii inta magacayga maqlin aan igu salin qofkaas waa baqiil baqiil waa qofkaas meeshaan waxaa ka geli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay in lagu saliyo nebiga sal allahu calayhi wasalam intaa mawduuca usii gelin waxaan sheegi doonaa insha allah qiso yar oo ku saabsan fadliga uu leeyahay in lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo faa'iidooyinkiisa nin ayaa deen lagu lahaay ninkii deenta markii lagu lahaay waxaa la geeyey maxkamad markii maxkamadii la geeyey ayaa waxaa maxkamaddii waxaa ku xukuntay in la xiro markaa ku xukuntay wuxuu yidhi waxaan codsanaa inaa ifsaxdiin maanta si aan reerkayga ula soo balamo biri ayaan imaanayaa waxaa yidhi sidee yaa kaa damiina wuxuu yidhi nebiga ayaa iga damiina calayhi salaatu wasalaam waxaa yidhi qaadiga ayaa yidhi haye nebiga hadduu kaa damin yahay orta iska bax ninkii wuu baxay gurigiisa ayuu tegay xaaskiisa caruurtiisa ayuu u tegay wuxuu yidhi xaaskiisa ayuu u sheegay arrintii waxay tidhi haddii aad nebiga damiin uu kaa yahay caawiyaanaan seexan aan ku salina rasuulka sal allahu calayhi wasalam sidii rasuulka ayay ku saliyeen habeenkii dhan ayay soo jeedeen ninkii sidii ugu salinayay rasuulka sal allahu calayhi wasalam ayuu hurdooday wuu seexday markuu seexday nebiga ayaa riyo ugu yimid uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri u tag ninka magaalka ninka markaas magaalka uu lacagta badnaayay u tag ee ku dheh deenta iga bixi sidoo igu aaminaa uu yidhi waxaa dhahdaa waxaa ku tiraahdaa habeen kasta kun salli ayaa akrin jirtay xalayna shaki ayaa kaa galay inaa kun salli akrinin ayaa ku shakisay saas ku dheh wuu ku aaminaayay ninkii waa imaaday uu soo baxay subaxii markuu waaga baryay ninka uu imaaday sidii ku yidhi wuxuu yidhi ninkiina waxaa u imaanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi hoo lacagtan qaada intaan ku darso wuu soo baxay wuxuu imaaday maxkamadii oo imaaday qaadigii oo u imaaday wuxuu yidhi waa kanaa lacagtii deentii liigu lahaay qaadigii ayaa asigana xalay mana nebiga riyo ugu imaaday oo ku yidhi ninkaas maskiinkaa deentka bixi siina daay wuxuu yidhi intaasaa qaadi ahaa intaan cimrigaanaa jiraa hal habeenna ma arkin nebiga riyo kuma arkin marka fadligaaga ayaan ku helay saliga aada xalay ku salisay nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa ayaan ku helay markaas ayuu yidhi shantina waatana intaana ku darsee qaado ninkii deenta ku lahaay ayaa asigana maxkamad yimaaday oo asigana rasuulka calayhi salaatu wasalaam xalay riyo uu imaaday wuxuu yidhi niyow deenna kaamara waa ku cafiyey intaana qaado saas ayuu ku yidhi marka fadliga ay leedahay in lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin iyo habeen intaba ma lagu soo koobi kara wax meeshaan aan ku soo koobi karnana ma ahan
فوائد وحاك مد اه فائدوك اوليها ان لغو صلي نبيك عليه الصلاة والسلام ان حسنات كان لغو سيادنا يا حمانتا اذن لغاتر تراي وحدي عاد بلسو صلي نبيك عليه الصلاة والسلام نبيك اياه عليه الصلاة والسلام صلوا عليه فإنها سكات لكم رواه مسلم سيغو صلي عني ودشي ذكو صلي وحدي ليسان ظهرد نفتينا ايات ظهرد وهي ليساني عليه الصلاة والسلام وحكى لك من فائدوك هذه أتكب الله صلي النبي عليه الصلاة والسلام مركا الدعية سنسو أتكب الله أدنك قد تصلي النبي عليه الصلاة والسلام دعاء سوى ومقبول وانا الأقبل يا إن شاء الله النبي أيانا نوشي عليه الصلاة والسلام نبي عليه الصلاة والسلام محوك لونيري أولى الناس بيوم القيامة أكثركم صلاتي رواه الترمذي maalinta inta qiyaamo waxa ka shakeenaya wa faa'iidooyinka uu leeyahay saliga rasuulka sallallahu alayhi wasallam maalinta qiyaamo qofkiina iigu dhaw aniga qofkiina iigu dhaw maalinta qiyaamo ayaa la shakeenaya qoraxda inta la keenayo qofkiina in ku dhawaa qofka badiyo qofkiina in kugu badan saliga nabiga kaleehi salaatu wasalaam maalintaas oo aan ognahay inay shida badan leedahay kuleel badan leedahay oo hooyada ka carreysa aabaha ka carraayo qof kasta oo ehelkaaga oo ka carreeso maalintaas hadii aad nabiga u dhawaato ka warna calayhi salaatu salaam ma wax ka fiican ayaa jiro nabiga calayhi salaatu salaam waxa kale oo la sheegay xadiis uu warinayo xadiis uu warinayo ibn ka'b radiyallahu anhu qaal inu yiri قلت يا رسول الله رسولك إلهي وإني أكثر صلاتي عليك فكم أجعل لك من صلاتي وحام بذي أصليقاك أي نبي إلهي وميق أيان كذيك أصليقاك عليه الصلاة والسلام نبي أياري ما شئت إنت دونتو كذيك قال قلت ربع أفر ميلات معنى الدعاء ذي وحام كذيك يا الله وميل قال رسولك أياري ما شئت إنت دونت كذيك فإن ست هدي أت سيادستو فهو خير تاس أياكو خير بدن ابن كعب أياد هايو فالثلثين أعماش هذا مركي سدح لو ديقو لو ديك وحانك ديك ريقيك وحانك ديك صلي قال عليه الصلاة والسلام قال وحير نبيك إنت دونت كذيك تهدي أت سيادستو تاس أياك سي خير بدن نبي عليه الصلاة والسلام أيا سيري ابن كعب أيا يري قلت أجعل لك صلاتي كلها ديغريغ او دو وحان كدغيا صليغا نبي عليه الصلاة والسلام مو سن دين هكا دغين انتاس بس هكا دغين مو سن دين مخو يري اذا تكفى همك ويكبر ذنبك مركز ايا لا كافينيا همغاغا مركز ايا لا ترتريا ذنبغاغا marka rawaa tarmidi ayaa wariyay xadiis uu saxiix waayay hadii mar lagu dhahay dambigaada la tirtira ma wax bishaar ka weyn ma jirto wax adaad caafimaad rabta saliga nabiga badso calayhi salaatu salaam hadaad murugeysantahay saliga nabiga badso calayhi salaatu salaam ducadana waxaa laga aqbalaa waa qalbiga qalbi nadiif la imaaw nabiga si dhab ah u jeclaaw nabiga si dhab leh u jeclaaw hadaad nabiga si dhab ah u jeclaato waxaa xaqiiq ah wax dhib ah ma arkaysid insha allah جعلنا الله وإياكم من المكثرين للصلاة وأختم كلمتي هنا وما كان من ثوابها فمن الله وما كان خطأ فمن نفسي هنا هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا رحتحاتك انت بله قدهان وكسو غيب قال فرحض النبي عليه الصلاة والسلام وحن لنا إله سبحانه وتعالى ما لنت أيضا لغاتة بضن برنامج كان ماركت النبي عليه الصلاة والسلام القسو وينين هيو oo annaga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo waxba nooga baahnayn bal annagu aan wax ku raadinayno waxaan leenahay ilaahay ha nagu furto maalintaas iyo maantaba insha allahu tacaala waxaan dhammaan u maaragtaa u hambalyeynayaa oo u mahadnaqayaa dadkii barnaamijkan isku soo dubariday oo isku soo qabanqaabiyey oo maaragtaa ee rag iyo dumar balahaa oo maaragtaa ee saxaafi iyo mashaa'iq iyo maaragtaa dhalinyaro iyo waayeelo iyo maaragtaa qolo walbalaha ayaan uga hambalyeynayaa inta kasoo qayb gashana waxaan leeyahay ilaahay idankiisa meeshaan iyo meel ka qayr badan allah nagu kulmiyo walaalayaal
waxa weeye meeshaan oo kale waa meel qaali ah, waa meel looga faa'iideysto kasoo qaybgalkeeda. Kasoo qaybgalkeeda keliya ayaa wuxuu yahay wax weyn oo aan laga samrahayn, oo aan weliba rabno ilaahay idankiisa berri qiyaamo in ilaahay nagu guuleeyo subxaana wa tacaala. Uma soo istaagin inaan waxa maaragtay wax ka sheekeeyo, laakiin waxaan u hambalyeynayaa dadkii naga horreeyey oo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam nooga sheekeeyey, oo ashcaar nebiga salligiisa uu leeyahay oo nooga sheekeeyey siiradiisii, oo nooga sheekeeyey gabay iyo shicir iyo si walbaba noogu ammaanay ilaahay idankiisa jisadooda. Waxaan rajaynayaa xawdka nebiga oo la sharaabiyo inuu ka dhigo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay ilaahay idankiisa dadkan oo dhan allaha nagu kulmiyo majmaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, allaha nagu kulmiyo kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ilaahoodii abuurtaba ay raadi ka noqdeenna allaha naga dhigo. ilaahay idankii waxaan u ummadan ummadan soomaaliyeed oo la qalibay oo maaragtay la yiri nebigiina ha ammaaninina, waxaad arkaysaa haddii la yidhaah barnaamij kale ha la iskugu yimaado, aad baa loo danaynayaa, aad baa loo ammaanayaa, aad baa loo tixgelinayaa. laakiin haddii la yidhaahdo ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ha laga soo wada qayb galo, dadka qaar ayaa maaragtay jiriracya ku kacaysaa oo waxa weeye maxabada nebiga ayaa ka maqan calayhi salaatu wasalaam. waxaan leenahay allaha soo hanuuniyo, hadduuna hanuunu qarayna allaha naga kaafiyo. inta nebiga jecelna meel walba ay joogaan caalamka dunida caalamka allaha mideeyo, muslimiinta guud ahaanna allaha mideeyo, khaasatan soomaaliyana nasri caama allaha siiyo. wabillaahi towfiiq, wallahi subxaana wa tacaala aclam. maxamed wasbani lefi dimaka dafaasti 37 years in his life opportunity that later the life become his wife imoni dafaasti ee khadija of the aid. He also is Mary Aisha and many later his life. According to the Islam traditional, Muhammad began his relation the age of 30. Some of his priests rejected words and become his followers. Many others regarding the riddles and obligations by his clan. Muhammad and his followers were Prophet Muhammad and his followers were harshly assaulted the poor into exile. Several empathies were made into his uncle and chief the Prophet Abu Talib, who was Abu Talib. The academic of present, the Quran is the only primary source that the life Prophet Muhammad in Mecca. The next is important that the historical work separates from what is and the sanctity of a Muslim. The against the Quran or journal collected by university or to its recording work is spawned by Muhammad. The certain for recording is Western community of not yet different of greeting, security of the Quran. However, mainly recording that critical and separate. Prophet Muhammad only fragmented and resounded that of you in Mecca. His life, which makes difficult to resources in the Quraysh. Others of our excellencies, the followers and leaders in Medina. His historical work is dialect, blood master, including traditional biographies of Prophet Muhammad, which is attributed to him. Syrian Yadrib, with Prophet Muhammad, peace of Allah, bin Abituhu, for information his life. The years of the salvation right inside by the choreography of Prophet Muhammad and his quieted his followers, him to Syria, Rasulullah, life of good of my nature. Also, originally, work is the last deportation is Ibn Hashim. Many but the shoulders accepted the exercise of this choreography. That there are excellent the Lemanis rejected the account of Muhammad in life in Mecca, but scholars generally agree that Lem is the 24 by agented builders as let soldiers are between the traditional Tojin lethal haters and banner hostiran. Once according to his life, later this bears it to seem that she refuses to call the affair, have been the interstitial fairy. However, aside the from exceptional thesis material, my have subject is the have been the then big and mad out the world. Hadrid Prophet Muhammad peace of Allah bin Abi Tu competition that recording of traditional or saying of
of pertaining to might be a definition as the biography of Prophet Muhammad, pervaded by lucky money of his followers' competition and community for their exemplification and obnoxiety. Development of the vertical element during the past 3 centuries of the Islam history, they had many common to that of Monty, here is the Western chorus. Again, their invention is unprecedented to the latter period, the said the soldiers. Recording them the letter, subrogation alone is counted as that application of historical. Reported by Ibn Abbas, and most qualification is that Prophet Muhammad, peace of Allah, be Nabi too. Account is recorded without insight by early interpretation, peace of Allah, be Nabi too. After greeting my kefir to qualification, the Prophet Muhammad, peace of Allah, be Nabi too, and tragic full by our Sheikh, Sheikh Abdirsaq, Sheikh Ali, Sheikh Umar. After greeting that, you are to say, Salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo maxaa yeelay waxaan joognaa goobtii lagu xusayay Nabigeena Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay oo siiyay karaamada aan marna la soo koobi karaynin. Ma haddaan ballaaran waxaa iska leh Ilaahay subxaana wa ta'aala ka sukow, waxaa iska leh Sheikhayna sharafta leh ee Ilaahay karaamada uu siiyay Sheikh Abdirsaq, Sheikh Aadan Dheere. Halkan wiili waxaa socota xalfadii sidaad u jeedaanba, waxaan rajaynaynaa intaan inay kasii socotaba ay si ka wanaagsan usii socoto. Marti sharaftana waxaan leenahay soo dhawaada, welcome. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala dhaalimiin. Salaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina wa nabiyina wa mawlaana muxamedin dabbil quluub wa dawaa'iha wa caafiyati labdaani wa shifaa'iha ونور الأبصار وضيائها وعلى آله الظاهرين وأصحابه ساداتي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبعد السلام والأليال حفلة دان آتك وقروح ببضن وما رفتي رسولك إن عليه الصلاة والسلام لقوة إنينا وآد ما رفتي لاسو أغاسيمي أيضا إن أنوه قانسنا إلهي آي دي سي أو إلهي كوير هذي رسولك عليه الصلاة والسلام ليوقروه ويعزروه رسولك هوينيان او مارتي ها عزيان الهي وكيري تعظيمين رسولك عليه الصلاة والسلام ان قوضنا ايضا اتهاي ان هدنا الهي اونا امرئينا النبي محمد عليه الصلاة والسلام ان كفرحنا للشدي سمانتنا اتهاي بشي مانتي او دشاي النبي محمد عليه الصلاة والسلام وانو دبال دقينا للشدي حفلة دان انو اونا هقان سنة هاي الهي امر كيسة قل بفضل الله وبرحمتي فبذلك فليفرحوا ان الهي وحنا لا يهي نبي محمد عليه الصلاه والسلام waxa ku tiraada ummada waxa ku tiraada ha ku farxeen ilaahay naxariistiisa fadligiisa iyo naxariistiisa ku farxeen taas ayaa uu khayr badan waxa ay ururinayaan oo dhantaas ayaa uu khayr badan haddii nabigeenu naxariis salaatu salaam waxaanu wada ognahay oo maartay quraanka ilaahay wuliba noogu sheegay in uu yahay naxariistii wa ma arsalnaa ila rahmatan lil caalamiin maartay kuma aanan dirin nabiga oo adigoo naxariis mooyay si kal kuma aanan dirin caalamko dhan ayuu naxariis u ahaa hadda marka haddii ilaahay uuna amray inaan naxariistiisa ku faraxno waaba ilaahay asagoo yiri oo kale ka dhigan tahay nabi maxamed ku farxa maxaa yeele waa maalintii oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo daahiray raxmaddaasi adduunka ay u soo daahirtay weeye marka saas darteed xafladeen maanta waxay ku saabsan tahay tacdiiminta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo weyneynta rasuulka ayay ku saabsan tahay waxaan isaga imaanay meel walba ayaan isaga imaanay innagoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weynaynayno oo dhalashadiisa ixtifaalka ku aada ugu faraxsan ayaan isaga imaanay xafladeenuna saasay maanta weynaynkaas ay ku saabsan tahay wax badan ayaa maarata adilo badan oo culimmada islaamka dhan ay isku raacsan yihiin ayaa waxa weeye sheekh mawliidka xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray ixtifaalka culimmo badan ayaa ka hadashay oo halkaanana ku soo koobi karin waxaa ka mid ah xitaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sayidina cabaas inuu arkay maaragtay abiilahab marka uu dhintay inuu arkay oo riyo ku arkay asagoo maaragtay sheeg laga fududaynaya naarta markaa wuxuu yidhi ilaahay muxuu kugu sameeyey buu yidhi markaasuu yidhi aniga ilaahay baa naarta maalinta isniinta ayaa layga fududeeyaa inta kale laakiin baas iyo dhibaato ayaan la kulmaa markaasuu wuxuu yidhaahday maalintaas ayaa layga fudeeyaa buu yidhi isniinta keliya ayaa layga fudeeyaa labadayda farood madaxooda ayaana layga siiyaa biyo layga siiyaa buu yidhi abiilahab ugu jawaabay marka waxaan leenahay marka haddii ilaahayba uu gaalkaas ugu maaratay ugu naxariistay nebi maxamed asagoo nabinimo ugu faraxsanayn ugu faraxsan walaalka ayaa wiil loo dhalay maxaa yeelay abiilahab wuxuu ahaa nabiga adeerkiis ayuu ahaa marka haddii asagoo ugu faraxsan walaalka ayaa wiil loo dhalay asagoo ugu faraxsan
ayaa ilaahay wuxuu ugu fudeeyey oo gaalnimona ku dhintay ayaa ilaahay maanta isniinta naarta ka fudeeyey. Waxaan leenahay marka haddii sidaas gaalkaas ilaahay ugu naxariistay, hadda qof maaragtay mu'min ah oo muwaxid ah oo weligiis cumrigiisa oo dhan ku faraxsan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa u malaynaysaa? Waxa weeye imaan maaragtay xaafidkii weynaa Ibnu Naasiruddiin Dimashqi wuxuu yidhi meesha soo ka hadlaya tacliijinaayo, wuxuu yidhaahday idaa kaana haadaa kaafiran jaa'a damahu watabad yadaahu fil jaxiimi mukhalada, wuxuu yidhaahday haddii uu kani yahay gaal oo maaragtay kusoo aroortay qur'aanka cadhaliishiisu ay kusoo aroortay, haddana uu yahay maaragtay labadiisa gacanood ay khasaareen oo naarta jaxiimo ku waaraya, wuxuu yidhi ataa annahu fi yowmi ithnayn daa'iman yuqafifu canhu lisuruuri biaxmada, waxaa timaaday maalin walba oo isniin ah in laga fudaynayo cadaabka. Wuxuu leeyahay marka famadhanu bilcabdi ladii duula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxidan, maxaad u malaynaysaa addoon mu'min ah, addoon ku faraxsan nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ku faraxsan cumrigiisoo dhan ku faraxsan haddana dhintay asoo muwaxida dhintay, maxaad u malaynaysaa? Waa wax weyn aana aad u malaynaynin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay farxaddeena maanta wax la soo koobi kara ma ahan, waxaana weliba u mahadcelinaynaa faxladda xafladdan quruxda badan ummaddii martida nagala soo qayb gashay iyo wax kasta oo maaragtay dadkooda waqtigoodii noo soo huray oo shaqadoodii iyo waqtigoodii ka soo tegay oo u yimaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay weynayaan daraaddeed, waan u wada mahadcelinaynaa. Ajirna ilaahay ka sii, ilaahay baana ka abaalinaya. intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.